ciidamada amniga degmada Deynila ee gobolka Banaadir ayaa waxay maanta gacanta ku dhigeen koox burcada kuwaas oo dhibaatooyin kala duwan u geysanayay shacabka ku dhaqan degmada Deynila ee gobolka Banaadir sida ay sheegeen laamaha amniga kooxdani ayaa laga qabtay xaafada Halgan ee degmada Deynila ka tirsan waxayna tirada gaaraysaa ilaa 3 qof kuwaas oo ku hubaysan qoriga AK-47 sidoo kale watay motobajaj sida ay sheegeen laamaha amniga gacanta ku dhigay kooxdaasi Howlgalkan ay sameeyeen ciidamada amniga degmada Deynila ayaa wuxuu si gaar ah ugu dhacay agagaarka aragada degmada Deynila isla markaana ragga burcada oo 3 gaar ay laga qabtay xilli ay dhac ka geysteen xaafada Halgan ee degmada Deynila ka tirsan afyeenka ciidamada booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali oo la hadlay radio kulmiye ayaa wuxuu ka warbixiyay kooxda burcada oo ciidamada amniga gacanta ku dhigeen isagoona sheegay in muddooyinkii dambe uu jiray howlgal lagu baadigoobayo kooxahaasi burcada ayaa kaanba waxa socday howlgal qorsheysan oo lagu dagaalamayo ama lagu baacsanayo arag xisada banaysatay diiga nafta iyo maalka umada Soomaaliyeed iyo kooxaha burcadka qowleysatada ah ee dadka dhexdooda ku dhumaalaystay digeysta maanta degmada Deynila abaar barkadii hore ayaa koox burcad ah oo qowleysata ah oo warbixinno aanu ka helnay dadka shacabka ah ayaa isticmaal nooga timid ay nala ka soo daawaday markaa hawlgaladii la qaaday ayaan ku soo qabanay ilaa 3 burcad ah oo mid ka mid ah uu hubaysan yahay isla markaana mootabajaj watay kuna dhacay dadka shacabka ah ee howlbalmoodkooda caadiga ku jiray ayay ku dhacayeen marka burcadaas gacanta ku soo dignay haddana waxay ku xiran yihiin salli ka mid ah saldhigyada magaalada Muqdisho halkaas oo baaritaankoodu uu socdo haddii dambiilayaal rasmi ah ay yihiin eedaysanayaashaas iyo haddii kale cadaaladda aan horkeyni doonaa laakiin ilaa hadda cadeymaha aan u hayno iyo ashtakadii ka soo dacwoodaan u haynaa marka waa eedaysanayaal la rumaysan yahay in ay ku lug lahaayeen falalka lagu soo eedeeyay shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxay kala kulmaan kooxaha burcada dil iyo dhac joogta ah iyadoona degmooyinka gobolka Banaadir muddooyinkii dambe ay ku soo badanayeen kooxahaasi